taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo dhawaanaha magaalada Muqdisho ka waday howlgal lagu sifeeyay burcadda iyo alweerada iyo sidoo kale daroogooyinka ayaa maanta magaalada Muqdisho gaar ahaan saldhigga degmada Xamar Jajab waxa ay ku soo bandhigeen burcad laga soo ururiyay degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale agabkii lagu soo qabtay burcadaasi halkan ayaa lagu soo bandhigay jawaano xashiish ah baangado iyo qoryo dadka ay ku dhici jireen afayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa bulshada uga warbixiyay howlgalkan oo uu sheegay in wajigiisa koobaad uu soo gabagaboobay waxaan rabaa in maantay bulshada Soomaaliyeed guud ahaan kuwa jooga dalka iyo kuwa dibadda baan u soo bandhigo gabagabada wajigii koowaad ee howlgalkii Samakaab loogu magacdaray ee uu fulinayay ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo ciidanka ammaanka howlgalkaas oo lagu baxsan doono tuugada caadeysatay inay dhacaan hantida iyo u galaan bulshada Soomaaliyeed guryaha iyo kuwa u bareeray inay isticmaalaan waxyaabaha maandooriyaha kuwaas oo sababi kara in ay keenaan inay waxadaan howlgalkaas oo qaybtiisii wajigiisa koowaad aan ku soo bandhignay saldhigga Hodan maantana aan joogno saldhigga Xamar Jajab oo ah bartii labaad ee howlgalka wajigiisa koowaad waxaan jecelnahay bulshada Soomaaliyeed sida kaamirooyinkeena ay qabteen inaan la wadaagno waxyaabihii muddadii gaabneed ee 72 saac warbixinteeda hore ilaa hadda waxa laga joogaa 72 saacadood ka badan ay ku jireen ciidanka booliska Soomaaliyeed si loo soo afjaro nabad la'aanta ay caadeysteen kuwa maandooriyaha caba iyo kuwa caadeystay inay dadka dhacaanba howlgalkan waxa lagu soo qabtay sida idinkaba kaamirooyinkiina qaban karaan ilaa iyo 7 jawaan iyo ka badan oo xashiish ah qamri kor u dhaafaya ilaa iyo 100 sidoo kale xashiishka aan cadadiisu tirsi lahayn baangadooyin tooreeyo la caadeystay maalmahan dambe in bulshada lagu dhaco guryahoodana loo dhaco sidoo kale waxa halkan lagu hayaa tuugadii dhacaysay moobeelada kuwii waday bajaajada kuwii guryaha u boodayay ee qataarada jibinayay oo daraadba ay soo bandhigeen miidiyaha qaybo kamid ah oo gacanta lagu soo dhigay oo hadda hortiina fadhiya waxaan jecelnahay in awaamir badan oo howlgalka wajigiisa labaad oo bilaabanaya wajigii koowaad maanta halkaan ku xiran yahay wajigiisa labaad loo gudbi doona wajigaas oo keeni doona in aan lagu degdegin dib dambe inuu shakhsi wax dhaco waxaan jecelnahay in 3 digniimoodna aan saxaafadda la wadaagno tuugadii qataarada jabsan jirtay xaafadaha dhici jiray qaybahooda ugu badan waa la soo afjaray waana la soo qabtay sidoo kale tuugadii moobeelada dhici jiray ayagana waa la hayaa oo waa kuwan hortiina fadhiya sidoo kale mootooyinkii wax dhici jiray oo intooda badan ayagana la hayo qolyaha maandooriyaha iibin jiray oo ayagana shabakadoodii u weyneed ciidanka booliska Soomaaliyeed oo kaashanay laamaha kale amniga gacanta lagu soo dhigay sidoo kale tuugadii wax ku dhici jirtay tooreeyaha oo ayagana hadda gacanta lagu hayo ay idin hor joogaan saldhigga Xamar Jajabna ku sugan yihiin oo Joint Operation Center keeni ahaa waxaan jecelnahay in 3 arimood aan baaq ugu dirno bulshada Soomaaliyeed tan koowaad oo ah askarta ka tirsan ciidamada qalabka sida gabigoodaba waxa lagu wargelinayaa inaysan dhici karin shakhsi hubaysan oo darees wata oo dhex wareegi kara magaalada Muqdisho gudaheeda ayadoo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed uu maanta go'aan ka soo saaray booliiskana iyo laamaha kale amniga anoo afkooda ku hadlaayeen aan idinku adkaynayno in aysan dhici karin shakhsi qori wata oo darees wata inuu habeen madow maalin cad dhex socdo magaalada Muqdisho aan ahayn ciidanka howlgalada gacanta ku haya ee ammaanka sugaya number 2 waxa la mamnuucay habeenkii wixii 6 saac ka dambeeya inaysan soco karin mooto bajaaj oo magaalada dhexdeeda ay ka shaqeysan karin fiidka hore dadka ay adeegtaan wixii intii howlgalka uu socdo habeen madow 6 saac wixii ka dambeeya cidii mooto wada la arka ayadan inay dimbi tahay ay ku xadgudubtay awaamirta ka soo baxday laamaha amniga sidoo kale waxaan rabnaa milkiilayaasha bajaajada inaan uga digno inaysan shakhsi aysan aqoonin ehelkiisa iyo meesha uu ka yimid aysan u dhiibi karin mooto iyo wax la mid ah sidoo kale waxa area-da liida ee ku yaala hoteelada iyo dadka ay degan yihiinba ee Cabdicasiis laga mamnuucay in askarta shaqada kule waxaan ahayn aysan qori la dhaafi karin jagboontyada laga kontrolo xeebta liida area-deeda dhammaan dignimahaas waxay qusaynayaan ciidanka qalabka sida guud ahaan goob kasto ay ku sugan yihiin waxa looga digayaa askari kasta inuu qorigiisa iyo dareeskiisa xaruntiisa uu shaqada ku leeyahay dhigto xiliyada uu xaafadihiisa aadayo sidoo kale
eriyada liidana aan loo ogolayn shakhsi hubaysan nooc kasta uu yahay marka laga reebo askarta ku shaqada leh eriyadaas. sidoo kale waxaa hadda furmaya howlgalka wejigiisii labaad ee Samakaab oo ay diyaar u yihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed laamaha amnigaba in la bilaabo. waxaan jecelahay bulshada Soomaaliyeed goob kasta oo joog waa ugu mahad celinayaa gacanta ay siiyaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. dhammaan waxaan aad aragteen waxaan ugu soo wargeliyay bulshada Soomaaliyeed wanaaga jecel ee degan gobolka Banaadir ciidankana gacan ku siiyay in guushaan la gaaro insha Allah. waxaan jecelnahay maalmo dhow wejiga labaad ee howlgalkan haddii la soo gabagabay in la waayo magaalada Muqdisho shakhsi wax ku dhaco ama wax ku dhaawaca. waxaana jecelnahay saxaafadda iyo guud ahaan bulshadaba inay la shaqeeyaan laamaha amniga gacanna ku siiyaan in la guto. waxaan kale u sheegaynaa wixii 6 saac ka dambeeya habeenkii cidii mooto u baahan ama kaalmo u baahan xanuun ama wax jiro waxay la xiriiri kartaa nambarka gaaban ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed 991 si loo caawiyo hadduu xanuun jiro. balse waxaa la mamnuucay 6 saac wixii ka dambeeya in mooto ay shaqeyso. dadkan waxaan u rajaynayaa inay guryahooda ku sugnaadaan muddada uu howlgalka socdo. Cabdullaahi Axmed Qorane, warbaahinta qaranka, Muqdisho.